murashaxa madaxweynaha maxamed cali oo cabdi iyo dhammaan xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga wadani waxaynu soo jeedinayaa mahadnaq. Waxaan halkan rabaa inaan kaga hadalno sidii quruxda badnayd ee aynu u galnay hawshii xisbiga, aynu u soo halgannay, taas oo ma garanaysa dadweynihii dhallinyarada dumarka iyo caruurta, dhallinyarada dumarka iyo odayaasha aan loo kala harin, aynu soo galnay halgankaas. Halgankaasi wuxuu ahaa mid magaranaysa hawl badan ay gashay, tac badan u galay. Waxaanan aaminsanahay halgankaasi inuu ahaa mid aynu ku guulaysanay oo adaynu nahay gobolka Awdal aynu ka keenay guul ballaadhan, guushaana ay lahaayeen hoggaanka iyo dhammaan magaranaysa cududdii dhallinyarada iyo dumarka iyo odayaashaba lahayd. Waxaan leeyahay dadkii halgankaas soo galay waynu guulaysanay. Guusheennii waxay gaadhay runtii magaranaysa guul la taaban karo. Xukunkuna waxa weeyaan xagga Ilaahay ka yimaada. Qadartii Ilaahay ayaana qorin inaan kursigii tagno, laakiin halgankeennu wuxuu noqday mid midho dhala. Waxaanan leenahay insha allaahu halgankaasi wuxuu noqonayaa mid soconaya, mid istaagaya ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay intii ka qayb gashay ee guusha keentay, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leeyahay allah ina barakeeyo. Halgankeennu uu sii socon doonaa, himiladeennuna halkii aynu higsanaynay iyo meel ka sarraysa ayay noqon doontaa insha allaahu. Waxaan jeclahay inaan dhowr fariimood oo gaagaaban halkan ka diro. Fariinta ugu horreysa waxaan u dirayaa qurbajoogii reer Awdal ee xisbiga wadani taageerayay ee aan kaga nimday qurbihii. Walaalayaal, shaqadii aad noo soo dirteen haddaan qurbajoogii dalkan yimid ahayn, sida socotaan taageeradiinii iyo xooggiinii iyo xiniintii aad muxuuaadna soo siiseen iyo wixii aad fariinna soo farteen iyo ducadiinii way shaqaysay. Gobolkii Awdal ee aan ka hawlgallay, sida socotaan waan ku guulaysanay. Mahad gaar aad leedihiin maalkii aad soo hurteen iyo taladii aad soo bixinayseen iyo dhiirigelintii goor walba aad nala garab joogteen intaan ku jirnay halganka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Fariinta qurba jooguna aanu diirana waa taa. Fariinkana waxaan u dirayaa walaalahayga halkan jooga, oo aan leeyahay maanta waxay noo sharaf ahayd inuu inu hogaamiyo walaalkeen Maxamed Cali Aw Cabdi, oo musharax inoo ahaa. Aanan rumaysnahay inaguna boorinayo gabigeen inuu musharaxeenna weli yahay, ugna ahaan doono shantan sannood ee soo socda. Maxamed wuxuu nagu hogaamiyey hoggaan xilkasa intaan ku jirnay dagaalkaasi ama halgankaasi. Sabir badan, dulqaad badan, adkaysi badan buu muujiyey, si wanaagsan oo aan guul kaga keenay gobolkii Awdal iyo Maxamed nagu hogaamiyey. Maxamedna wuu ku mahadsan yahay Ilaahayna, hoggaankaasi wanaagsan haynoo sii hayo insha allah. Fariinta ugu dambeysa waxaan u dirayaa reer Somaliland. Reer Somaliland, sidii ay sheegeen ama aan sheegnay, haddaanahay xisbiga wadani kulmiye, waxaan ugu tanaasulnay nabadgelyo dartii, dalka iyo dadka dartii ayaan uga tanaasulnay doorashada dhacday. May ahayn doorasho codan nagaga helay, waxay ahayd doorasho la boobay. Haddana annagoo wax badan xeerinay sida madaxda xisbigu sheegtay, waan uga tanaasulnay. Waxaan sheegayaa gobolka Awdal ee aan ka hawlgalay, oo ay ku tartameen laba nin oo ilmaadeero oo gobolkan ka soo jeeda, inuu anuu ku guulaystay wadani. Sidaa darteedna kulmiye, gobolkani aanu u haysan mandate oo aanu bara saabka noqon karin sidii toddobadii hore uu ahaa. Gobolkan waxaa ka soo baxa, waxaa ka baryay, waa cusub. Wadani baa ismuujisay inay xoog ku leeyihiin, iyagaana ka talin doona, iyagaa tarada laga weydiin doonaa. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliland oo dhan.
وحكلان خاص وسلام يا قرب الشوقي نصادري هل جن كان كقريب قال نقولي وانو كقريب قال لي وحنا نشيء إن قرب الشوقي رها أوضل النصادري هل كان دقالة إيو تعب النسوقي لي إن أيدت كوي كشوا بين وأي كوجوليستين إن أو وطني كوجوليستو إن أوضل إن واند مهتنتي واند كم مهتنتي إن دمان لكن إن وحن بلوني تجا إن صعدير أو كن ميلا طلابتي وهرسنا قادني ووحسيس عنا يا دجال كني متشوك سنة يكفاحني مركا وحن لأن هاي جوشي وان قادني أوضل مركا جول قرن وان قادي دنا هسا أوجسي ودنو وحكلو أنا دكوا مهتنا قيا أن مشرح أحمد حويني وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يو مدحون كحجين كمحمد علي وعبدي أو كوجو ليستي إن شرفنا كوي شيء إن أيرهان إن أنو كرسي كرسي دجالنا حاجينا وح كم مهم سن إن بتبادلنا هل الماء كلن تدل كاسي أي كم مهم سن يقرتان تاسوي قرتين وديكو كم كقيمة بطاء إن كرسيها أن أفريقيا وحلو يقاني معها وشركة عجيب بدن وأنا يجنا وحنو أركاين قروح يمشيني بلاد منيمو إن عد وحكلون ده هون خضرية إن سومالي لان إن وحي سومرتي هر ملا أضدك أي خصوب حدي تنا إن شاء الله ويكبح دون تا لكن سوى حن كل جوين هاي وأن أجن هاي إن مركي هري محمد حاجي بران قال قريب إن قاضي إن عبد إن ظاهر ظاهر يالنا طلاب لوك هي سيرينا أدى بين قدر قاضي إن ونن نكون أفريقيا دي خلانا نعلم نكونون إلكشن دم كدين إن نكونين سومال لأنو حفلة يا إن كعقل بدن طاين تا وأن إن جيت كي أفريقيا راعينا إن دساو مركم من قبضان ودي بقبح دونين وحن عاد وجر شوي نهاي إن دغدغة أو كاسية سمية وضني أو دغالة بدني كم غنا أو دغالة يو حول كلي حدين يو حلو كلي لجلي لجو جوليستي إن نمر دم بكد عن سومالان إن شاء الله إلكشنا خلي أكاد عام بنا نكون شوين هاي وحنا سلام يا أمضى سومالان خاصة أمضى أودل كجوليستي إن أودل كجوليستان يا قرب شوقي دار كسو جلي ويود من هسيه وأنا سلامتي دمان إن دور شدي حسبي قوضني واو تناسلي سدا ومرشح مدحوينو كحيانك وشيغي هورتينا وشيغي قدوميا حسبي مرشحي مدحوينو دانتا دالكا لو تناسلي لكن فرين تكريا ندري نوحا ويا صدح دورشو وبرسيشيانكا مدحتو يدا ايوغا لحسبي قلبي مركيلينا قبل كادلكم وقوليس لابكن يصدح دي ولا قوليستي لابكن يطمنكي اوضل ولا قوليستي laba kun iyo 17kii waa laga guuleystay taas waa su'aal ku duugan murashaxa madaxweynaha cusub ee soo baxay waa mid ku duugan weeyaan xisbigana intaana mar la gudoomiyo ku xiyeeynu ku aha marna murashax buu ka aha marna gudoomiyo ku aha jawaabteedu taa talka u dhaafmay mar labaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa taageerayaashi aan daaleen ee codkooga siiyay ee ku guuleystay ee dhulka dhigay cid kasto oo la tartamaysay dhulka dhigay ayaan aad ugu mahadnaqayaa mahad ballaaran baan soo jeedinayaa haday sayla joogan haday lugayo joogan haday baki joogan haday buurma joogan inta mahad baan soo jeedinayna mar saddexaad waxaan leeyahay kelmadda halkan ka diray waxa weeyaan haniye jabina xisbigi uu jira tartanki uu jira mucaarad adag baynu nahay oo aan liici doonin baynu nahay waxaynu mar dambe isku diyaarinay in isku aabulayna inaynu la soo hadno guusha noqon mayno kuwa kala biqbiqa oo niyad jaba oo inba meel u arato noqon mayno fariinta aan u diray taageerayaashan maanta lahayn waa taas marka hore waxaan salaamayaa ummada Soomaaliland dhammaanteed shicibka meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba mar labaad waxaan hambalyeynayaa oo aan salaan kaliya laaba u dirayaa taageerayaashii xisbiga wadani dal iyo dibadba halganki ay galeen sidii aanay waxba ula harin naf iyo maal iyo talaba ee ay ka hawlgaleen dalka iyo dibadaba ee ay u halgameen inay xaqiijiyaan isbeddelkii ay ku xisbiga wadani
ku ballan qaaday si uu ugu guuleysto doorashadii qabsoontay 13kii bisha November. Aad iyo aad bay u halgameen maalmihii lagu jiray in dadka la soo bixiyo oo ay yimaadaan oo ahaa kambaynka isu soo baxyadii maalintii doorashada sidii wanaagsanayd ee ay u tartameen laba iswaayey xisbiga wadani iyo taageerayaashiisu waxay ku tala galeen doorasho xor iyo xalaal ah. Xisbiga kale wuxuu qorshaha ugu jiray si ka duwan sidaa inuu wax ku helo. Siduu guddoomiyaha xisbigu sheegay, doorashada ay magacaa maanta halkana wax badan ka odhan maayo, laakiin waxay ahayd doorasho ay ku gadaamayeen oo ay ku xeersanaayeen mubdi, ku shubasho, musuqmaasuq iyo boob. Taasi ma odhan karno doorashadii wadani waa laga helay, laakiin waa la boobay iyadoo kooban. Marar badan baynu ka hadli doonaa intii u joogtayna way joogtay, intii adduunkuna way ogtahay, waanan u gudbinay dhacdooyinka dhacay international community-ga. Dadka reer Soomaaliyeedna way ogyihiin, taasi way dhacday. Laakiin cid kasta oo u aragtay inuu kulmiga ku guuleystay, waxaan fariin adag ugu dirayaa oon leeahay, hadday doorashooyinkii naga noqonayaan sidaasi, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto tii ugu dambeysa Soomaaliland ka dhacda. Maynaan filaynin doorashooyinka Afrika ka dhaca ee la ogyahay siday yihiin inaynu la mid noqonno dal dimuqraadi aynu nahay, muddaynu soo halgamanay oo aynu jidka xaadhanay in doorasho xor oo xalaali dhacdo. May dhicin, laakiin waxaan leeahay mar dambe ayayna dhicin, ha laga taxadiro. Haddii kale Soomaaliland dimuqraadiyada sheeganayso iyo wax oo dhan way naga baabaaya, dalkuna jiri maayo. Taasi waa tii doorashada. Saagaan baanu leeahay doorashadii aan filanay xoray xalaali may dhicin. Laakiin xisbiga wadani iyo wuxuu u tanaasulay shicibka iyo dalka Soomaaliland, laakiin umu tanaasulin cid ka guuleysata way jirtaa ma jirto. Waxaan halkaa maanta u imiday inaan u mahadnaqo taageerayaasha xisbiga wadani dal iyo dibadba marka hore sidii wanaagsanayd ay u tartameen. Waxaan leeyahay tartanku waa sidii uu soconayo halganku, gaabin mayno, waan sii xoojinanaa. Insha allah waynu xaqiijin doonaa himilada xisbiga iyo dadka isbedel doonka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon u hambalyeynayaa shicibka ku nool gobollada Awdal iyo Sarreel, si gaara anoo guud ahaan u mahadnaqaya taageerayaasha xisbiga wadani. Waxaan si gaaro ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee gobollada Awdal iyo Sarreel ee soo hoyiyey guushii gobolka inay gacanta ku dhigaan oo ay muujiyaan cududooda iyo fikirkooga iyo ra'yigoogaba inay ku taageereen xisbiga wadani oo ay xaqiijiyeen guushii gobolka inay soo hoyiyeen. Waxay leeyahay walaalayaal, waa waqti uu adag yahay, waqtiga adagu lagu jiri maayo. Waxaynaan filaynin bay doorashada soo dhex galay oo madmadowa, laakiin inay niyajabin mayso. 5 sannadood waa beri. Haddii la yidhaaho halganka waan sii wadanaa, waxaynu ka qaadanaa karti dheeraada inay nagu beerto iyo damaceenna, laakiin waynu garanay inaynaan dalka ku duminin, damacaynayna inayna ku dumin dalka. Waa ku dhisanaa, waxaan u soconay waxaynaan dal dhisno. Waxay u socohayd inaan dadka dhisno, waxay ahayd inaan noqdo dal dimuqraadi horumara. Ciddii diiday ee wax boobtay ayadaa ka jawaabi doonta, una suurtoobi maysa mar dambe inay ku kacaan. Waanan uga diganaa mar dambe inay arrintaa ku kacaan. Ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga gobolka, dal iyo dibadba, kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan leeyahay musharaxiinii baan ahaa, haddana waan ahay, waanan ahaan doonaa ilaa intaan xaqiijinano himiladeennii ahayd in dalka isbeddel ka dhaco oo wadani ku guuleysto. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin meel ka soo joogtaanba taageerayaashii xisbiga, gaar ahaan taageerayaashii xisbiga ee gobollada Awdal iyo Sarreel, dal iyo dibadba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan tii xisbiga afkiisaana ku hadlayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.
waxaan ilaahay guulaysta waan guulaysanay idinagama guulaysanin laakiin waxaynaan filayna booba dhacay waana dhammaan doonaa taas inay niyad jabin mayso waxaan leeyahay guulaysta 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 baadad xaafadan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan Soomaaliland.